حفلت عن لونج كريني أما عندي وانجليني مشروع لا شانس أنا صعنا يو الله تاني أفر كونتي وكينيو إذا قبل لوضي مشروع أنا وحكوس اللي سنجاي كهرتجا إسبت ذلك عمل هذا أي كنتي ديجان ك يداقة يبيرها يحول لي ذا أنت يدتوينه هذا البميل وجوه بس ما يسي كهرتجا ذا برك بروجرام كاس وشانس أنا صعنا دونه يعني إن شاء الله حفلت هان عن فرني وأنتي وانقلني توبر كذا نسد حبري بوهذا كصعداء شقاليه كشقين لا يعني ويلني يو جودي للربي كاونتي وأذيل كاونتي استيرين كوميتي اللي راد جودي وهرميرا ونقول لها هو حي كان أنا وأذيل بو دي وانقلن تيدا يا بروفول كذا سكلها يعني إن شاء الله فورني سيمينار ماشى إذا كان باللوضي وسد حدا برينا صعنا يو بري لوسو جبان جبنا لوسو جبان جبينا يو ونقصو اللي سنجي هاي كهرتجا إسبدل كعلم علم هذا يكو قصو اللي سنجي هاي climate change baan lagu dhahaa afgiriiska ee ka hortageeda waxyaalo badan ayaan rabaa in laga qabto sida haddo kale ee isbeddelka xagga biyaha ku umaaday in laga hortago oo biyaha ee si dadka ku gaari lahayeen iyo meelii oo la roobka duka dhac mar walba biyo iska lahan lahaa oo biyo laga waayay in hadda dhaamiyo weyn ee nidaam ee biyihi lagu roobka ee uu roobka dhac didayeen wax inta ka dhamaan hadana abaartay noqoto biyo la weyn la sida lagu kaydin lahaa ee daaqa oo la dhaw rainland management sidii lagu kaydin lahaa ee dadka hooseeyo ee beeraleyda ee hooseeyo ee arinta ayada ay dib u geyntay ama xoolo dhaqatada ee iyadana sidii dibkay u keentay isbeddelka asaga looga caawin lahaa ee arintan ayada ayna waa arin dadweynaha iyo dawladda oo countiga iyo dawladda kor iyo walbank saddexda qayb ay iska kaashadeen oo taladeeda ay iska leeyihiin marka waxa loo leeyahayna waxa weeyo in generationka ama dadka soo socdo dhirta iyadoo sideedii daaq isku sidiisi sifi ugu umaan lahayeen oo loo kontrooli lahaa oo isbeddelkan cimilada ay keentay saameynta weyn ee dhulka iyo daaqa iyo biyaha si walba ay ku yeelanays loogu hortagi lahaa oo nidaamkeedii ay ahayd ilaahay ugu talagalay nature loogu kontrooli lahaa oo lagu xarbin lahaa wax alla wax laga qaban karo in lagu sameeyo dadkina ayakan loo wacyigelin lahaa waxna loo bari lahaa waxay baahay oo arrinta iyada ay keentay looga qaban lahaa oo shalay arrintan iyada ku saabsan tahay shan sano ayay soconaysaa project hadda waa isku dubariidkiiba hadda lagu jira ofiiskii oo la hagaajinayo shaqaalihii countyn ka shaqeynaya inuu barkood inay lagu wareejiyo project inay ka shaqeeyaan kuwii khusuusan arrinta iyada ku takhasuseen accounty oo loo furo tababarkii oo shaqaalaha iyaka sida project kuwada inuu tababaraya hadda lagu jira laakiin tallaabo qaadka muhiimka ee dhaqaalaha ugu hore ee muhiimka umaan waa financial yaaga dhaqaalaha sanadka ee bisha toddobaad ee hadda horteena sanadkan bilaabanay 2018 ee bilaabanayo waqtiga ayadii bilaabanaysa project maxaa faa'iido u jirta marka dadka deegaanka maada programka waa program cusub yahay faa'iido weyn baa dadka ugu jirta faa'iiday ka mid tahay waxaa weysa hadda aan ku lahaa biyaha kale roob oo la kaydiyo ee meelhii sii jireen ayadana biyaha lahayn ama dhaamamka ama boholihii oo la hagaajiyo ee dadkii saboolka ahaa ee arrinta ay dib u rigtay ama xoolaha uu ka dhamaaday oo iyakana nadaamashooda wixii kale ay ku bedeli lahaayeen oo ka hortageeda lagula qaban lahaa ninka un becshare lagu kaalmayn lahaa ninka un xoolihii xanaanadoodii iyo daaqoodii iyo cunnadoodii hadduu weli dhaqaalihii xoolihii xoolo dhaqashada ku sii jiray in lagu kaalmeeyo adi baahidii ay cimilada isbeddelka ay keentay wax alla wax baahida ayada dabooli karo in lagaga qabto oo tabarta hadda intay project leeda ay kaga qabato yaa la rabaa